ومر كريه مناسبات كلو مامول كدوكسيغ هو صدحي وبيه مقالة بورا ما قيب تقبدها لغو ماموسي ياردي دي كالما هوريكا قشي امتحام كتيرم ككوباد ايسن الدوكسييد كال لباكون كوب يلاباتان لباكون لبي يلاباتان وحنا مناسبات داني كسو قيب غلاي مامول كسري دوكسييدا وبيه معالمين قار كميده والدين تا ياردي دو دو وحكا برتان دوكسيغاني كوبيا لباتن أرداي يو اسكو كجيرا دوكسيغو هو صدحي اي او بايا او ددال حوغن موجي ايا هالكاسي شهادو ان شرف لغو ماموسا يي هالكاسي لوغو بلان قادي أرداي دا فسالة سيديداد اي كالما هوريكا غشا امتحانات كا شهاديغا ان ديق وحبرشو بلاشا مدى افرسانا اي كوديغان دونان دوكسيغا سري او بايا ابنو كعب اي مقالة دبورة ما ugu horeyntii waxa munaasabad danay furay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee qaybta gabdhaha Umar Ibrahim Farid una hambeliyay ardaydaasi isagoo ku dheeraaday maraxilkii kala duwanaa ee uu dugsiga soo maray iyo tayada waxbarasho ee qaybta gabdhaha maanta xafladeenan aan u fadhino ama barnaamijkan aan qabanayno wuxuu ku saabsan yahay waa maamusida ama in la xuso la sheego ardaydii ku guuleysatay teermkii magan qaadnay imtixaanka dugsiga dhexe 10 arday ugu horeeya iyo dugsiga hoose oo 3 iyo 4 10 arday ugu horeeyay marka waa iska qiimeeyay dhirigelin lahayd ujeeddo laga leeyahay wax weeyaan qofka wanaagsan ee dadaalaya in lagu daydo weey wax weeyaan ardayda maanta halkan fadhida oo isku jirta dugsiga dhexe iyo hooseba tiradooda marka la isku daro ilaa 730 bay gaarayaan arday inta halkaas soo fadhida sidaan ognahayna waa laba fasal laba ulo ilaa iyo 8-2 oo 16 fasal weey ee ka kooban yihiin Allah barakeeyo runtii gabdhaha waxaan ku waaninaynaa sida sheekhu uu sheegay inay noqdaan arday wanaagsan oo dhaqan fiican oo tarbiyada islaamka runtii ay wanaagsan ku sifoobay ayaa laga rabaa sidoo sheekh marka waxa la doonayaa in la dadaalo oo aanay ku mashquulinin waxyaabaha ummadu mashquulinaya inaanay ku mashquulin ayaa la rabaa talada fiican macallimta la qaato waxa weeyaan talada fiican waalidka la qaato oo waxa weeyaan marna tartanku waa dhexdeenoo inaga tartamayna marna waxa lala tartamayaa gobolka marna waxa lala tartamayaa Somaliland heer Somaliland imiga ardayda eedkii halka fadhida waxa weeyaan mustawa ilaa Somaliland bila tartamayaan ardayda eedkii Somaliland joogto dhan marna waa dhexdeena waa ardaydii dugsiga oo soo dhexay weeyeen nifaac qaybta gabdhaha weey markaas ah loo ogaado dadaal xoogan baa lagu jiraa tartan baa lagu jiraa ummada waxa isdhaafiyay waa tacliinta maamulaha dugsiga sare ee Ubay ibn Ka'ab professor Mustafa Muhammad Al-Labari oo halkaasii ka hadlay ayaa ardayda fasalada 8-aad ee u ballan qaaday in ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland in deeq waxbarasho ah oo bilaash ah ay ku dhigan doonaan muddo 4 sano ah ee dugsiga sare ee Ubay ibn Ka'ab ee magaalada Burama farxad baan runtii loo tahay inaan maanta nigala soo qayb galo xafladan lagu maamuusayo ardaydii kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkan 2022 qaybtiisii hore oo maanta halkan soo fadhida dardaarankaygu wuxuu yahay runtii waqtiga gaaban aqoonta iyo waxbarashadu kama soo hadho dugsiga hoose dhexe waxaan leeyahay wixii ka sarreeya waxay maxay tabac u yihiin maxaa waxaa lagu soo bartay dugsiga hoose dhexe marka dardaarankaygu wuxuu yahay inaad ku dadaashaan dugsiga hoose haduu yahay qoraalka iyo akhriska qaybta eedka imtixaanku waa inuu dhow yahay bishii 2-aad baa hadda la bilaabmasaa 2-aad iyo 3-aad iyo 4-aad iyo 5-aad baad haysataa 6-aadna waxa la galaya imtixaankii liifankii waxaad la tartamaysaan dhowr iyo 20,000 oo Soomaaliyeen ka gali doona imtixaanadka waxaan rabaa inaad maxaad ay ka soo hoysaan guushii iskuulka lagu yaqaanay iyo tartanada halkuu ka geli jiray ka iskuul sare ahaan annaga waxa naga ballan ah saan kuwii maxaad ay saakaba u ballan qaaday labada arday ugu sarreeya inay bilaash ku dhigtaan iskuulka sare dhammaan 4 sano dhiganaya secondary-ga insha Allah waxay noqon doonaan inay bilaash ku dhigtaan waxa la rabaa labada gabdhood kuway noqon doonaan
ميات كبدن دونتان أفر با حق كالمها وسر هيجري دونا وأفر با نقطة دونتان إنت علي إنت نقطة أم با وان بلان قارنا هدي لا ينجح لا ينجح وحن نقول لها وارز با نقول صوت بعيد مدة بدن سدي دا سنة صور دي جنسين شهادة دي لو كله بحية محادة دكس كسر لو جود بينه وتعصى صعتا إن النقطة أم كوي كفر حية وسكولك معلمين تا مامل كي والد كلا قدوميها بورك دكسيدا أبي ابن كعب عبد القادر موسى داهر أو أهم مامله جهري دكسيجا أبي كرميرها دكسيجا أبي الشيخ عبد الرحمن موسى الطبع يقارك مدى هو ردين توبت كذوي وحكة برتان دكسيجني أيها الكاسي كسو شيري تردارنا وحبر شدو سيدة دبا ووحيا بها اللوبة هي أمت كستوى أساسها وحبر شدو وياه waddanka waxa lagu qiimeeyaa horumarkiisa waxbarashadiisa iyo aqoonta ay dadkiisu leeyihiin taa umbaana waddanka ka turjunta heerka uu marayo waxaan idin leeyahay waalidkiinina way dadaaleen idinkuna waa dadaasheen iskuulkiinuna wuu dadaalay oo runtii magac buu leeyahay gobolka iyo qarankaba magac buu ku leeyahay intaas oo sanaba si fiican buu soo shaqeynayay ilaa imigana shaqadii buu ku taageeyay waxa loo baahan yahay inaan daalin aan halka ka sii wadno hawsha maanta maadaama ay xalfadani tahay maamulka ardaydu u sareysay dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose waxaan leeyahay maasha Allah ilaahay kor haynii sii wado halka ay meel ka sareysan haydin gaarsiyo kelmada waxaan oran lahaa ardayda 8 ka maraysa hadda waa laga soo gudbay iskuulkii waxay taagantahay Soomaaliland baad la tartamaysan dhexdiini way ka timiday Soomaaliland stage saraan gaarsiinay intii naga horeysay intii nagu soo xirtayba inigana waxaan idin rajaynayaa booskii ay hore u taagnayd boos ka sareysa inaad gaarsiisan waaba naga jaanis ficadina waxa balaydin siis afarta sanad sanga dariga Mustafa waxa balan qaaday inaad bilaash ku dhiganaysan ma sha Allah dha macallinka u duceeyaa inaad wada gashaano intuba ay bilaash ku dhigtaan ubaya ayaa rajaynaya oo Soomaaliland iskoolada dibadda ka qayb gashaan insha Allah bi idnillaahi kariim waa guntii iyo gabagabadii waa ducadii baa hadhay anigu waxaan akhriyayaa adkaartii masaaga ama adkaartii galanimada waa laga daba akhriyayaa deetina soo xidhana marka soo diyaar batiin marka laga daba akhriyaa marka amsayna wa amsal mulku lillaah amsayna wa amsal mulku lillaah والحمد لله ولا إله إلا الله ونريد عين يا جسد ولا قيمنا يا السلام عليكم ورحمة الله ugu dambeyntii waxaa halkaasii lagu maamuusay 22 ka arday ee gabdhaha ee isku jira fasalada dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose ee ubaya ee qaybta gabdhaha Ahmed Iriyaa Ilfire wararka warbaahinta Wadal Media Group magaalada Buurama